asxaabta wanaagsan salaam ayaa meel kasta dunida ka joogtaan bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay ee kamal daariga waxaan eegi doonaa Arsenal iyo Jesus oo markii ugu horeeyay ciyaari doona halan oo qish laga helay Cristiano iyo kuwa kale aan eegi doonaa saaxiibyaadkuna nooc umada subscribe ka noo saar ku channel kale soo kugu jiray share-ta iyo like-tan isku dirgana saacad kale ciyaar u jecel bal barnaamijkan u gaaraa wayahay bal marka kana akhbaaraadka ugu waaweyn ee kamal daariga hadaan eegnana maalinku waa maalinkii ugu horeeyay ee Gabriel Jesus uu ciyaari lahaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal runtii ninkan gaar isku soo biiray ayaa laga doonayay sisakan inuu Arsenal weerarkeedu wax badan ka bedelo waana kulankii labaad oo Arsenal ciyaarayaan ciyaaraha saaxiibtinimada maalintii intii ciyaareen ba 5 gool ay kaga badiyeen kooxda Ipswich 5 hal bay ku badiyaan iyadoo Enketia uu 3 leey ciyaarta gool dhaliyay maanta oo jumcaha marka waxa ciyaari doona runtii Gabriel Jesus kulanka kan runtii oo ay Arsenal ay mataqana ku ciyaari doonto waddanka Germany shay 4 milyan ayuu ninkan kaga yimaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxaan isbuucii uu qaadan doona 264,000 marka Gabriel Jesus ayaa markii ugu horeeyay lagu tijaabinayaa ciyaarta Arsenal la ciyaari doonto kooxda Nürnberg uguna Gareth Manika waxa uu ciyaari doonaa rag wada culus Jesus ayaa ku soo bilaaban doona weerarka Smith Rowe Odegaard Marquinhos oo ninka garabka Brazil ba isna ciyaarta ku soo bilaaban doona Elneny iyo Xhaka sidoo kale Tierney Gabriel White iyo Soares oo lagu daray goolhayaha kale ee Jarmalka nonno Mareykanka ee Turner oo isna kooxda ku soo biiray marka runtii Gabriel Jesus runtii waxa weeyaan waa la eegayaa maalinka runtii waxay noqon doontaa ciyaar xiiso badan oo ay Gareth ciyaari doonto Jesusna la eegayo hadii uu waxdarin soo bilaabi doono ninkaas khatar waa ninkaas isagoo Manchester United iyo bedel ka imaanaya ayuu gool dhalin jiriyo marka maanta waa maalin Gabriel Jesus isha lagu hayo waxdaradiisa waa ciyaartii labaad oo ay Arsenal saaxiibnimo ciyaari doonto marka waan arki doonaa Gabriel Jesus haduu maanta gool ku gaaro kolay Enketia Malouda bisaa gool buu ku turtay waliba Gabriel Jesus ayaa sheegay in uu u sameeyo wax walba siduu Arsenal guul u gaari lahaa yaani kooxdan waqti dheer kuma guuleysan wax Premier League sidoo kalena kooxdan ayaantan kooki jabe ila hata FA Cup key ayaa lagu haystaa dadkii qaar ba zeerayaan noqday berigi hore Arsenal ba FA Cup ka faraha looga qaadi jiray laakiin dad badan waxa jira FA Cup ka hata madax degsi ku raba dad badan bariyaan FA Cup ka League Cup ka madax degsi ka dhiganaya oo koobki kale la way sanadkii la soo dhaaf Liverpool ba ku madax degstay League Cup ki FA Cup ka maadaama Champions League iyo Premier League ba laga qaaday marka Arsenal bahasha walaal bartay iyaga ayaa madax kisaga madax degsi jiray geedkan ku madax shuban jiray bal walaal la shubanaya bariyahan xilli uu Gabriel Jesus ka dambeeyo Thierry Henry sawan Arsenal doortay wuxuu leeyahay Thierry Henry sidoo kale wuxuu sheegay markaad ka hadlayso Arsenal waa adigoo ka hadlaya Thierry Henry yaani wuxuu leeyahay Arsenal waa Henry Henryna waa Arsenal buu leeyahay runtii Gabriel Jesus oo maanka ciyaaraya runtii haduu shaqo gaaro waxaad ku maqli doontaan warkiina dambe odagu maanta uu ciyaarayay oo kooxda Jarmalku la ciyaaraya mid kalena ninka la yiraahdo Haaland ayaa isagana maanta qishay lambar kuga xirnaya Man City wara lambarka Jesus uu ka tagay ee 9 ninkan hadda Merbele ku sugan ayaa isaga iyo taageero waxa la arkay iyagoo fanaanada number 9 ee Man City wada haya runtii marka Haaland wuxuu sii qishay inuu Man City xagan ka xiran doono lambarka 9 ninkan ayaa ah buuriyahan balaaya ka dhacday oo nicmadiisu la haysa karin waa nin u muuqda inuu dhir ka badan yahay oo dhaadhaan u muuqdo laakiin waa wax kale waniga 86 gool u dhaliyay kooxda Borussia Dortmund 89 ciyaar uu kooxdu ciyaaray marka ninka kan runtii number 9 Man City uu xiran doono ayuu sii qishayo runtii hadii Jesus baxay isaga baa lambarka qaadan doona xataa lambarka la soo baxay Alvarez xataa waxa loo maneeyay lambarka Raheem Sterling uu qaadan doono maadaama Raheem uu isna Chelsea ku beerayo runtii sanadkan City isbeddel badan baa ka dhacayo markay ciyaartoy ku soo jabhadeenayna ka tageen waxa weeyaan ciyaartoygu cusub hore kama kacaan waan arki doonaa kullay hadii City meel loo maray in Jesus ay fasaxaan oo Raheem ay fasaxaan sinshan qudisa bixi doono Fernandinho baxay laga yaabo adigu xilli ciyaareedka ama xilliyeedkadu fiicnaan doona ama xilli ciyaareedkadu meel baa lagu mari doona sida hadda laba xisan xilli bay qaadireen Premier League waxay rabaan kii saddexaad oo isku xigeenay qaadaan laga yaabo in tan meel lagu marayo oo mugtaha adigoo fiican waxma adigoo fiican wax laga ma celi karo laakiin si aad xilli ciyaareedkadu u wareero meel baa lagu soo maraya ciyaartoygu qaar baad diraysa kuwa kale baad keenaysa kuwan ku soconin waa arki doonaa hadii seasonka City ay saddexaysato oo Premier League difaacdaan in kale laakiin ninka lambarka inuu qaadan doono ayuu sii qishay marka taa waa taa iyo xaaladda City hal saxiiba suuq ugu dhiman waa arko jireela arimaha maynad waxaa la sheegay in Ronaldo ay ka qosatay waxaanay doonteen ciyaartooga Wasim Banyader oo noqon doona bedelka Cristiano Ronaldo waa Banyader waa laacib runtii farq ah iminka wuxuu ku dambeeyay dhankan Monaco Sevilla waniga uu soo ciyaari jiriyo runtii marka laba bardhigo Cristiano horta ma gaarayo Ronaldo waa nin weyn kaas waa nin tagay la isku mahayo laakiin maynad waxaa la sheegay iminku in Banyader ay ka dhiganayaan bedel Cristiano ciduhu ninkii waa ka qoosteen ya marka hadba bardhig ku sameeyso tan iyo 2017 iyo 2012 labadan in marka isbad yacni la isba bardhiga
runtii waxa weeyaan laba nin oo isgaaraya maaha balfiiri statics kooda tan iyo 2011 goolasha ay ka dhaliyeen horyaalka la isma gaaraya qeyr Ronaldo waa nin tagay 300 ninkan maskiinka jaabajaabida odagayaan ku kor kharibin yaa kan wax lagama qaba kariye balse ninku nin fiican yahay bal nin sheegaya hadii la isma barilayo wax lagama qaba karo odagu 384 gool ninka ka dhaliyay tan iyo 2011 horyaalada kan 104 buu dhaliyay muddadaas kan wuxuu dhaliyay saashaal gool ayuu saashaal buu caawiyay Ronaldo kan uu ka tabuucay isma gaarayaan oo celceliska inta Ronaldo daqiiq uu gool ku helay waa 87 daqiiq kastaba kan uu 103 daqiiq ku helaya warniku waa nin jaabajaabaya laakiin ciyaaryahan ahaan aad u fiican Banyeder laakiin Ronaldo markii lala hordhigo ama la barbardhigo wuxuu noqonayaa nin jaabajaabayo laakiin Banyeder waa nin aan caadi ahayn waa ninka hadda markuu Faransiiska ku biiray oo ka tagay Sevilla waa daraynaya waa ninka shan iyo konton gool dhaliyay labadii season ugu dambeeyay seasonka waa laba season oo la soo dhaafay waa ninka shan iyo konton gool dhaliyay ninka kan Banyeder marka waxa uu noqday baa leeyahay ninka bedelka uu noqonayaa ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo haddaba anu geesa waan iska fiiriya marka warka duubayo waxaan rabaa hadhow dib wax ka eeg ma rabee waxaan rabaa wixii marka jiray inaan isku wada eego marka waxa leeyahay Ronaldo hadda way waxa leeyahay maanta waa seegaya maanta oo jimcaha Manchester ayaa u safri doonta Bangkok talaado soo aadana waxa la ciyaari doonta kooxda Liverpool Ronaldo runtii waxa leeyahay qayb kama aha balay ciyaartooga Manchester ee maanta safarka la aadaya waxa leeyahay lamana safri doona kuwa kan United waxa leeyahay way akhbaray saaba leey Ronaldo inay siiyaan waqti kale si uu arimahan uu kuma marsiyoonayo uu soo xalisiin oo isugu xiriiray arimaha familiar baa haysta waxaan maqli jiray yaa kaadi badne waa loo gogol badiyaa marka maysir waxay taagan tahay hadii warka uu yahay arimaha familiar ay haysta anagu iska sii baxayna waa ku barayna naga dowma way taagan yihiin laakiin baasho hadda isgi dis wal arki doona kulli hadaad leedahay familiar baa haysta waan ku sugeynaa baan odayuu leeyahay laakiin runtii ninkan waa nin socda marka Banyeder bay u arkayaan baan u leeyahay bedelkiisa Cristiano Ronaldo Liverpool baana saacadii ugu dambeysay ku maadsanaysay Man United wadaw taa labada kooxood dab iskama doontaan waxayna lagu soo qoray bogga rasmiga ah ee Liverpool Airport Liverpool ka Liverpool ayaa waxa lagu soo qoray boggooda qoraal ay ku leeyahay Ronaldo waxaan ka caawinaynaa inaan ku duulino Paris yaani aad biisho ku biirto ama Munchen oo aad Bayern Munich ku biirto ama Lisbon oo aad ku biirto yaani kuwa la yiraahdo sport Lisbon tii wadankaaga ama Rome inaan ku duulino bay leeyihiin ya ama xitaa waxay leeyihiin meelo kala duwan oo Ingiriiska oo ay London ku jirto marka waxay ku maasan waxay leeyihiin yaani way rabaan waxa la rinin koobkiis waxa ku farxadiiso Liverpool way iska rabtaa Manchester oo baabda ay soo halaagmeysa iyagu sidoo kale ay hurdayeen Manchester waa kuwii horyaalada arursaday ee Ferguson iyo 13 Premier League gacanta ku dhigay marka runtii way ku maasan waxay leeyihiin Ronaldo annaga ka caawinay inay leeyihiin inaan meelo kala duwan ku duulino bal kuwan isaga tag Europe League leeyda way leeyihiin waxaan warkii ugu dambeeyay sheegayaan in Man United xataa isku dayso Cristiano in ay ka iibiso kooxda Atletico Madrid Man United waxa u fiican mar walba ay doonaysa ninkan ma doonayaan in gudaha Ingiriiska ay ku dhiibaan oo jersey qaadato ma doonayaan waxay u bandhigeen balay kooxda Atletico Madrid oo runtii ugu xataa ka baxayo ninkii Luis Suarez ah wariyahan u baahan walow laakiin ninkan legend Madrid yahay way adag tahay sidoo uu akhbari lahaa ninkan inuu halka maro sidoo kale inuu Barcelona marana way adkaan kartaa labada meelba waa laba meel oo Ronaldo loo soo madhigay baashu haday waalato baashu wuxuu ka dhici karaa Atletico Madrid haday ka dareen noqotana oo xaalad wax laga qaweynay jersey uu qaban karaa yaani mar walba Ronaldo bixitaankiisa dad buu curiyaan ku noqon yaani madaxa ka gali doonaa haduu Barca aad ku Madrid baa caroonaya haduu Atletico aad ku Madrid baa caroonaya haduu mataqaana Chelsea aadna ku Manchester ayuu caroonaya waxaan warka ugu dambeeyayeen maadaama ninkan jamnig inuu diyaar u yahay inuu ciyaaro Atletico Madrid ka caawin karta baa leeyahay runtii Suarez uu ka tagayo ogow marka Ronaldo Atletico xitaa waa loo bandhigi baa leeyahay mid kale Manchester taageerayaashooda ayaa ku maad ayaa yaani ka aruday madadaal uu Matsi uu ku maatsaday ciyaartooda Timber ayaa maalinka soo bandhigay bogiisa qoraalka isagoo tababarka sii xadiraya kooxda Ajax dhahayna halkan baan baaqi ku sii aanaya Real Madrid waxay leeyihiin xagga dambe noo iman yahay ya wadiga saas dhahayee xagga dambe hanoo soo urdin ihmaayilay yaani ninka kana sababta uu joogay waa kooxdiisa Ajax waxay tahay waxa uu hanjabay maalinka xulkoolan Louis van Gaal wuxuu yiri haddii Manchester aado oo aad keed ka gasho walaan wax xulku ma darayo marka ninka barash uu kaga yimaaday laakiin waxa la isfahamsan sayahay halaga dambe ninkan uu iman doono kooxda Man United oo uu ciyaari karo marka waxay leeyihiin waa adiga saas dhahay ajigis aga jisayay yaa halaga dambe yaan halka kugu arkin wali waxay u badan tahay in ninka la yiraahdo Raheem Sterling u badan tahay ma aha waa rasmi Raheem Sterling wuxuu ku dhaw yahay wali inuu ku biiro kooxda Chelsea waxaan kaliya sugnaa in Chelsea ku dhawaaqdo mooyaane Raheem arkiis waa gabagabo hadaba hadaan isbarbarigno ninkii baxay Lukaku iyo Raheem Sterling ka imaaday hay'ada Premier League sidee uu xalka ahaa
بريمير ليج حاجه لسو دافي لوكاكو 8 جول يوري لكن الحين محو لي 23 جول الحين محو عاوي 5 جول لوكاكو خوان وعاوين فرصته اول رحيم سري حاجه لسو دافي 42 لوكاكو نو ولا 24 تاسو حي كدغنت رحيم تشيلسي انه مهم ويحي يعني او انفعيو دعدعو عمدي سلافايز وري ادي كور تشيلسي يا وارنيك ونين عمد كتور ويانه يا نيمان كاسر مانسيتي مدخو كغال بلاي وكريستاني ادي كور ماركينا لكن يقول إن خطر بدن يا مين ذكر تشيلسي وحال الشيء ولي إني دوني سوء بوشكرني على ورقة عيار تقول قمر أو برسنال كامبامب تجل بني كان كلش شقي كحد كبدع اكتبارس جرماني لا بس ما يشيس كيس كاكا هرسن ما دام أي بي شيء دوني عن خالد شذا ميلان سكرينر وحال فيليا إني تشيلسي هري كرتونيكا كا دفاع كامبامب ولي تشيلسي واحد دفاع ما يستان حتى ديلايت بايرن ميتشل باكلوا ولا يرونتي يدو كريستيسن يروديجر أزبل إي ألونسو كوي وكسي وضبي حكاريان قارنا إي بحمبا haddii kale sidoo kale aan weegno chelsea waxa ay war ku sheegayaan hata inay soo gashay saacadii ugu dambeeyay arinka franka de jong waxaanay baarshi ka qalku qalqaalinayaan in heshiiska franka ay qayb kaga dhigayaan caesar asbalqueta iyo marcos alonso badan barcelona asbalqueta iyo alonso uu ku dhacay chelsea qorshe bay keentay oo ah de jong inay ka afduwato iyaga bana waxay leeyeen war de jong ganasiya labada nin iyo xogaal aqbaan isu keenayna waxaan la sheegay saacadii ugu dambeeyay in barcelona todobaadkan iyo chelsea ay wada xajoon doonaan oo ay ka xajoon doonaan arinka caesar asbalqueta waxaanay barcelona soo banigtay ninka laba sano sidoo kale alonso ay ku dhawaaqay doonaan waqtiyada aan fogeyn mid kale luis suarez ayaa sheegay inuu aadi doono kooxda liverpool waxaanu luis suarez sheegay in kooxda liverpool ay isku dayso in isagu qaadato balse isagu wuxuu sheegay in uu doonayo wali inuu ka sii ciyaaro qaarada europe ya marka hooyaan ninka ka wuxuu raayay inuu Yurub ka sii xamaajisto ma doonay saacadan America inuu ku laabto ninkii Gomez ahaa ayaa heshiis cusub Liverpool u siixay waxaanu Liverpool tobareed ku tiku amaanimada taa wax fiican in nin muhiim ah kooxdiisa loo celiyay balmin la rafiiri wari waa nin yaa waa waayeel u muuqda wayaan mooyaane saddexda markay soo fasaxay ninka qalad bay ku galeen wari wuxuu u muuqdaa nin oday ma ahan ilmana ma ahan yaa waa mid Liverpool fiiris uu umur qow yahay ninka lagu magacaabo James Miller kolo waqtigiisii wuxuu soo maamulay ciyaartoy qatar badan imiguna Liverpool ku haystay ciyaartoy muhiim ah bal waa kuwa kan ragii ugu khatarta badnaa ee uu Jordan Tobor uu soo noqday wayiisa ciyaaraha min Alisson Van Dijk Homeless Robertson Arnold Fabinho Thiago Reus Salah Lewandowski iyo Sadio Mane Milan waxa ay heshiis rasmi kala gaartay ama la siixatay ciyaartoy ama had ugu joogay ee Junior Messias kaasoo kaga yimaaday kooxda Crotone waa ninka Serie D ka ciyaaray 2019kii guriyahaana alaabaha geegay jiray wuxuu noqday ciyaartoy muhiim ah la soo dhaaf Milan la qaaday Serie A imiku waa kaayo rasmi ula wareegeen halka maanta Jimca la soo gaayay Italian ka soo dago ciyaartoy lagu magacaabo Paul Pogba oo si rasmi ugu biiri doona kooxda kubadda cagta ee Juventus saahib yar wali ciyaaraha waan arki doonaa wax ku soo kordha maalinta maanta waxaan sugnaa Jesus inuu gool ku hore Arsenal dhali karo waxaan sugeynaa xaaladda Cristiano wax ka soo bixi doona Manchester oo safri doonta Ronaldo ka tagi doonta walina runtii sugeysa arimaha familiarka ku Marsionayo ya wala gadab gaari doona hadii uu bixitaan tahay hadii kale wal ogaan doona laakiin Ronaldo inuu baxbu dooraya xaaladda kooxda Chelsea inuu waa waxyaabaha maalma aan weegi doono sidoo kale Arsenal suuqyada qaar waa dhameen Liverpool oo kala suuq wax badan kama dooneyso waa isku soo dhamaaday suuqoodu Man City hal ciyaartay ugu dhiman Manchester iyo Chelsea iyo Arsenal iyo Tottenham ayaa wax ugu fiican ugu muhiimsan arkayno dhankana Spain Barcelona eegina Italy wal wada eegaya midan suuqeed iyo xataa wal eegaya hadii Ronaldo ay la wareegi karaan bishii suuqeedu wali waxba dhiban saaxiib yar ciyaari waa nageynta nabadgelyo.